sida ay qortay wakaaladda wararka a f b ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen bannaanbaxyo laga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dhowaan ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee nobel abiy axmed ee dalka ethoobiya. Xiisadda ayaa cirka isku sii sharratay kadib markii qaybo ka mid ah waddankaasi ethoobiya ay taageerayaasha xubin muhim u ah doodayaasha mucaaradka ay waddooyinka isku soo baxeen arbacadii, kuwaas oo gubay taayaro waddooyinkana jaray. waxay ka cabanayeen sida ay ciidamadu ula dhaqmeen jawaar maxamed. jawaar maxamed waxa uu ka tirsan yahay qowmiyadda oromada, waxaana muddo uu ahaa nin dhaleeceeya ra-iisul wasaare abiy axmed. waxa uu ku eedeeyey ciidamadu inay maleegeen in ay isagu ku sameeyaan weerar. si jaraa'id uu maanta ku qabtay waddankaasi ethoobiya ayuu jawaar maxamed ku eedeeyey dowladda inay ka dambeyso xasilooni darrada waddankaasi ka aloosan. dalalka Pakistan iyo India ayaa maanta kala seexday heshiis lagu furayo goob cusub oo axadka, halkaasoo ay ka gudbayaan dadka singasingaha loo yaqaano si ay u booqdaan meel ka mid a goobaha ay u cibaado tagaan oo ku taala gudaha waddanka Pakistan. waxaana muuqata calaamad wada shaqeyneed oo u dhexaysa labadan dal ee ku yaala koonfurta qaaradda Asia, islamarkaana haysta hubka nukliyeerka oo iyagu tan iyo muddooyinka ugu dambeeya xaalada dhex taagnayd, islamarkaana muddo dhaqan wadaag ahaa. tallaabadan ayaa dadka hindida ah ee halkaasi ka gudbaya u ogolaan doonta inay fiisa la-aan ku maraan goobtaasi, iyadoo jid gaara looga dhisay magaalada ku taalla gudaha waddankaasi Pakistan ee Kartarpur, iyadoo halkaasina ay ku taallo amaba ku yaallo macbadka Gurdwara, kaasi oo halkaasi uu ka dhisay nin lagu magacaabi jiray Guru Nanak oo isagu dhintay qarnigii 16aad. dibadbaxyada aan caadiga ahayn ee ka dhacaya dalka Lebanaan ayaa galay toddobaadkii labaad, iyadoo bannaanbaxayaasha ay iska indhatireen ciidamada si ay u xindhibaan waddooyinka. waxa ay dalbanayaan isbeddel buuxda lagu sameeyo hannaanka siyaasadda ee waddankaas. mudaaharaadyada ayaa waxaa horseeday caro ka dhalatay canshuur ay dowladdu soo jeedisay 17-kii Oktoobar inay saarayso abyada farin qoraaleedyada loo adeegsado sida WhatsApp-ka iyo Facebook Messenger-ka. shacabka ayaa meel iska dhigay kala qaybsanaanta diimeed, iyagoo u midoobay inay diidaan hannaan siyaasadeed oo loo arko mid musuqmaasuq oo u burburay. dibadbaxyaasha ayaa maanta jidkooyooyin ka samaystay magaalada caasimadda ee Beyruut, sida ay warbaahinta Lebanon ku warantay. ra-iisul wasaare Saacad Xiriiri ayaa soo bandhigay barnaamij isbeddello ay ku jirto dhimista mushaaraadka wasiirada. hase yeeshee dibadbaxyada ayaa sii socday, waxaana ay halkiyeen Beyruut iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee waddankaas. fiid wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, meel kasto aad joogtaanba halka warkaasi idinka soo gaarayaana waa idaacadda fiidnimo v o idinka imanaysa Washington. magaalada Addis Ababa ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka jiray qalalaase u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo weliba Jawaar Maxamed oo ah nin sheega inuu u dhaqdhaqaaqo qoomiyadda oromada, halkaasoo ay ku dhinteen 3 qof oo halk dadkii goobtaasi yadaa joogaya. wariyaha v o e Addis Ababa Mukhtaar Jamaal ayaa wareystay Jawaar Maxamed, waxaana wareysigiisi inoo soo koobaya Nuur Xasan Nuur. Jawaahir, waxaa la weydiiyey waxa kiciyey bannaanbaxa iyo wixii ka dambeeyaba, wuxuuna sheegay inuu jiray iskuday looga qaaday ilaalo heer federaal ah oo ay dowladda geysay gurigiisa si amnigiisa ay u ilaaliyaan. waxaa jiray ciidamo boolis federaal ah oo lagu amray inay sugaan ammaankayga, waxaase dhacday in la siiyey amar ah in si degdeg ah ay uga tagaan hoyga aan deganahay, taasoo jahawareer ku abuurtay ciidanka. sababtoo ah waxay isweydiiyeen sababta keeni karta in xilli habeen bar ah la dhaho ka taga goobta iyadoo aysan jirin wax digniin ah. waxaa lagu yidhi waa amar, marka amar la idin siiyana waa inaad fulisaan ee iska baxa. ilaaladu waxay dhaheen bal aan la tashanno Jawaar ka hor inta aanan bixin si uu go'aan uga gaaro xaalkiisa. hase yeeshee dadkii amarka bixinayay ayaa ciidanka u sheegay inaysan aniga iga kicinin oo ay keliya hubkooda iyo agabkooda kale guriga kala baxaan. in ilaalada gurigeyga joogtay laga qaaday iyadoo aanan la isoo wargelinin waa arrin la yaab leh, mana ahan wax laga filan karo dowladda. sida aan aragnana waxaan maqalnay markii ciidamada laga qaaday guriga inuu dhacay iskuday ah in dhalinyaro loo ogolaado in ay guriga yimaadaan si ay ficil u sameeyaan. taasi waa warar la isla dhex marayo oo aan maqalnay. iskudaygu waa uu fashilmay, laakiin dhacdadani waxay nagu reebtay su'aalooyin aanan weli laga jawaabin.
mar la weydiiye waxa uu uga jawaabayo qaabka warbaahinta loo adeegsaday si loo huriyo qalalaaso ayuu Jawaar Maxamed yiri. Waxay ahayd wax qalad ah in laga aamuso oo aanan la sheegin in uu xiran yahay jidka weyn ee isku xira Ethiopia iyo Sudan iyo in hoteelo ku yaalla bartamaha magaalada ay holcayaan. Waa mas-uuliyad weyn, waana gudbi doonnaa oo sheegi doonnaa meel walba oo dhacdooyinkan oo kale ay ka dhacaan haddii ay ahaato gobolka Amxaarada, waan sheegi doonnaa haddii ay ka dhacaan gobolka Oromada ama gobolka Soomaalida ama gobollada kale ee dalka. Uma malaynayo in taasi ay tahay wax ka hor imanaya anshaxa saxaafadda. Wahgaaga dhegeystayaal, kaasina waa waraysigii uu magaalada Addis Ababa uu kula yeeshay wariyaha V O eda Mukhtaar Jamaal, ninka lagu magacaabo Jawhar Maxamed oo isagu dhaqdhaqaaqa qowmiyadda Oromada. Waxaana dhegeystayaal wareysigaasi inoo soo jeedinayay Nuur Xasan Nuur.